wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre oo labadii cisho ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ayaa xalay la shalay gelinkii dambe kulamo kala duwan la qaadanayo odayaasha dhaqanka iyo bulshada qaybaha kala duwan kuwaas oo kala hadlayay sidii looga qayb qaadan lahaa dhismaha maamulka galmudugga inkastoo ay hadda aysan jirin kulamo rasmi ah oo odayaasha dhaqanka ay la yeesheen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya haddana waxaa dhinaca kale barbar socda kulamo wada tasho ay wadaan shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo kuwaasoo ay kaga hadlayaan mowqifka bulshada Gaalkacyo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee maamulka galmudugga Xasan Cali Qeyre oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in shacabka reer Gaalkacyo ay ka qayb qaataan sidii loo sameyn lahaa maamul loo wada dhan yahay lana xoojiyo hay'adaha dawliga isagoona intaasi kadib ka codsaday shacabka gobolka Midow inay ka qayb qaataan shirka dib u heshiisiinta uu ra'iisul wasaaraha ku baaqay laguna wado inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeba waxaan ku hoolanahay inaan dhammaystirno galmudug xoogan tayaysan u adeegi karta shacabka reer galmudug meel walba ay joogaan oo aan khilaaf lahayn oo aan meel mugdi lagu dhisin oo dadkoo dhan ay isugu yimaadaan oo dhammaan beelaha reer galmudug intay maalin cad meel fariistaan maalmo fadhiyaan isbuucyo fadhiyaan iyagu ka arrinsadaan waa maxay qaabka ugu wanaagsan oo loo wadaagi kara maamulka sidee loo dhisi karaa maamul shaqeeya waxaan soo gaarsiinay meel fiican oo aan rabo meeshii aan soo gaarsiinay inaan intaan idiin sheego halkan aad kala qabsataan shaqadana idinkaa iska leh anigu iskama lehi xukuumadduna iskuma leh madaxweynuhuna iskama leh wasiiraduna iskama leh waxaa iska leh shacabka madaxda odayaasha gabdhaha dhallinyarada reer galmudug idinkaana la rabaa inaad waxaad u wada dhantihiin samaysataan degmo degmo ka maaranta ma jirto tuulo tuulo ka maaranta ma jirto maamul la'aanna waa nolol la'aan waa adeeg la'aan waa horumar la'aan waa midnimo la'aan Xasan Cali Qeyre ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa dhinaca kale sheegay in dowladdu ay xoog ay saarayso in la qarameeyo ciidamada kala duwan ee ku sugan deegaanada galmudugga si ay uga qayb qaataan xoreynta deegaanada ay gacanta ay ku hayaan Al-Shabaab maanta waxay joogaan xeraale oo sidaasoo kale diyaar ah inay hubka iska soo wareejiyaan ciidanka joogana la diiwaangeliyo inaa ogtihiin amni in laga shaqeeyo sida ay muhiim u tahay waxaan soo jeedin lahaa marka maadaama gobolladii kale oo aan tegay ama degmooyinka aan tegay kulligood ay aqbaleen nidaam ah inay cadowga iska xoreeyaan idinkana aan laydinkaga maarmin waxaan rabaa inaad iyadana aad ku baraarugsanaataan inkastoo ra'iisul wasaare Qeyre uu ku sugan yahay magaalada Gaalkacyo haddana waxaa maanta lagu wadaa in magaalada uu ka furmo shir ay soo qabanqaabiyeen bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo kaasoo ay ka qaybgalayaan siyaasiyiin aqoon-yahanno iyo bulsho kala duwan isla markaana looga hadliyo xaaladda siyaasadeed ee maamulka galmudugga Liban Cajiib Xaaji Raadiyo Kulmiye Gaalkacyo saraakiisha deegaanka Raagaceele ee gobolka Shabeelaha Dhexe ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen askar lagu eedeeyay in ay kufsi ka geysteen deegaankaasi Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo faahfaahinay taliyaha aagga Raagaceele ee gobolka Shabeelaha Dhexe oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in howlgalo ay ka wadaan Raagaceele iyo deegaanada u dhow taliyaha ayaa sheegay in ay soo qabteen laba askari oo ka mid ah dad loogu shakiyey kufsi gabar yar oo 9 sano jir ahayd oo shalay lagu kufsaday deegaanka Raagaceele taliyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan howlgalka ay ku soo qabanayaan rag kale oo lagu tuhmay in ay falkaas ay ku lug leeyihiin dhinaca kale taliyaha ayaa qiray in qaybo ka mid aagga Raagaceele ee gobolka Shabeelaha Dhexe lagu dhaco dadka shacabka ah ee gaadiidka saaran doorta meesha biryaha ma dhibaatayn badan ka jiraan muddo saddex bilood meesha dhibaatooyin aad u fara badan ka jiray baabuurta waa lagu dhacayay dad hadda la jiray ma maqal laakiin lagu dhaawac waa jiraan kadib lagu kufsaday maaniga lama kulmin oo ma arkin laakiin mar aan loo sheegay gabdhaha xataa meesha lagu kufsaday xalay marka maray tahay baarihii lixda saaca baabuur bg oo yalada cabdi xaaji oo wado kuban barafka u qaado kuban kalumaysta wadaana soo wacay saa kale siin meesha ku dhaqaaqnay saadkeedii aan raadinay meel dhexaan uga daba tagnay nimankii shan nin ayay ahaayeen adiga nimankii wiilaal makan cabaar haysaa sidaasanay saddexna waa naga fakatay labana waa soo qabanay madaras dadkii waan qabanno hadda labaan haynaa saddexna way naga magan yihiin dalkii waa socdaa weli ma dhammaan laakiin xiddaan ka qabnaa insha allahu tacaala inaan gacanta ku soo wadana kuli wada dii lahayd kufsi marbaa lay sheegay laga cabanayo waan maqlo way soo gaartay arrintaas
المرن أحكاله حتى بمشاعنا والله ما كم لكن دعا يا آدي دوا وقت فيه رئيس أنا واجر أنا أقدم بشتغل إذا حفظ رأيه دوا حلو الدنيا إذا رأيه دوا نقول شغل دياصل مرأي بعقود انت واجر طول نقول انت مقرس shalay ayaa askari ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya ayaa waxa la sheegay inuu kufsaday gabar yar oo 9 sano jir ahayd taas oo haatan naab ciidan lagu dabiibayo magaalada Muqdisho mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta lagu wadaa in ay kulan ku yeeshaan xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho ajendaha kulanka maanta ayaa ah akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka duulista hawada ee rayidka iyo akhrinta saddexaad ee xisaab xirka sanadka 2017 xildhibaanada ayaa loo diray fariimo muujinaya in kulanka golaha shacabka uu maanta furmayo iyadoona xildhibaanada lagu amray in aysan ka maqnaan karin kulankaasi amaanka xarunta golaha shacabka ayaa saaki aad loo adkeeyay iyadoona halkaasi la dhigay ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya Soomaaliland ayaa sheegtay in golaha deegaanka ee degmada Birmingham ee dalka Ingiriiska ay aqoonsadeen Soomaaliland Abdullah Nur Cali ayaa warkan inoo eegaya war qoraal oo kasoo baxay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wuxuu hambalyo u diray golaha deegaanka Birmingham iyo guud ahaan shacabka ku nool oo 8/7/2019 ku dhawaaqay in Soomaaliland uu aqoonsadeen dal madaxbanaan madaxweyne Biixi ayaa wuxuu yiri waxaan bogaadinayaa golaha deegaanka magaalada labaad ee ugu dadka badan dalka Ingiriiska talaabada geesnimada lahayd ay u qaadeen kuna aqoonsadeen qarnimada iyo madaxbanaanida Soomaaliland mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Birmingham waxay muujiyeen garasho fiyo iyo dareen bini'aadnimo aad u qiimo badan kaasoo ku dhiirigeliyay inay garwaaqsadaan ahmiyadda weyn oo Soomaaliland u qabto in la aqoonsado iyo xaq ay ummadeedu u leedahay inay baasha caalamka ka helaan ictiraaf ayuu yiri madaxweyne Muuse Biixi sidoo kale shacabka weynaha Soomaaliland waxay u mahadnaqayaan cid kasta oo isku xisaabtay qadiyada Soomaaliland islana garab istaagtay tala iyo taageero lagu raadinayo aqoonsiga dalkan iyadoona muddooyinka u dambeeyay qoryaasha deegaanka Ingiriiska ku dhawaaqayeen ictiraafka jamhuuriyadda Soomaaliland ayuu yiri madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ugu dambeyntii madaxweynaha Soomaaliland ayaa wuxuu baasha caalamka ka codsaday inay xaqiiqsadaan horumarka ay ku talaabsadeen shacabka iyo xukuumadda Soomaaliland halkaad warkaasi subaxnimo kala socotaan dhagaystayaal waa radio kulmiye waxaana soo socda aqbaaraadkii caalamka saahatay General sare oo ka tirsan ciidanka militaryga Mareykanka ayaa sheegay in dalkiisa uu abuurayo xulifa military oo ku ilaalinayo biyaha caalamiga ah ee ku xeeran dalalka Iran iyo Yemen General Joseph Dunford ayaa sheegay in xulifada uu dalkiisu sameynayo ay xaqiijin doonaan isu socod xor ah oo gaadiidka badda isla markaana ay ilaalin doonaan amaanka dhabayaasha ganacsiga. Bishii la soo dhaafay Mareykanka ayaa Iran waxa uu ku eedeeyay in ay weerartay maraakiib saliid siday oo maraya biyaha qaleejka kadib qarax lala beegsaday laba markab. General Dunford ayaa sheegay in Mareykanku uu wada hadalo loo furay dalal badan oo ay xiriir siyaasadeed leeyihiin kuwaasi oo qorshaha taageeri doona. Mareykanku waxa uu sameyn doonaa talis iyo ilaalo maraakiib ah laakiin ujeedku waa in ay dalal kale iyaguna bixiyaan maraakiib gaafure ku sameeya inta u dhaxaysa talisyada kale. Haweeniya caruur ayaa ka mid ah koox dad ah oo lagu laayay dagaal beelo u dhaxeeyay oo ka dhacay dhulka buuraha ee Papua New Guinea. Ugu yaraan 15 qof ayaa ku dhintay weerar lagu qaaday tuulo ku taala gobolka Hera, waxaana suuragal ah in geeridu ay intaasii ka badan tahay. Ra'iisul wasaare James Muraba ayaa bartiisa Facebook ku sheegay in uu horey u codsaday in ciidanka booliska ah loo diro meesha ay dadku isku laynayaan, waxaana sheegay in maalinta dadka la laayay ay ka mid tahay maalmihii ugu murugada badnaa. Waa mid ka mid ah weerarada qabiilka ku salaysan ee muddo sanado ah ka socda dalka Papua New Guinea. Muddo ka badan 20 sano ayuu dagaalku beeluhu ka socdaa dalka, welina laguma guuleysan in la joojiyo. Bulshooyinka kala duwan ee dalka ku nool oo aan isfahamsaneen dhaqan ahaan ayaa lagu sheegaa sababta ugu badan ee dagaalada dadka rayidka ah lagu laayay ay sababeen.